iyo ku-xigeenkiisa oo xarunta gobolka Muurajeed ku la hadlayay warbaahinta dowladda Soomaaliland. Waxa ay ka hadleen xaaladda guud ee degmada Sabuura waqtigan ay ku sugan tahay, gaar ahaan dhinacyada kala duwan sida xaaladda roobabkii ugu dambeeyey ka da-a degmadaasi, iyo sidoo kale dad ku soo hayaamay deegaamada hoos yimaada degmada Sabuuraag. Waxay bulshada ku nool deegaamadaasi ugu baaqeen inay soo dhoweeyaan dadka soo guurtada ee ku soo guuray dhulka ay degan yihiin, iyagoo sheegay in dadka abaaruhu hayaan ee ka soo hayaamay deegaamada kale si walaalchinimo iyo kalgacayl leh loogu soo dhoweeyo deegaamada degmada Sabuuraaga. Degmadu guud ahaan way wada roobantay, dhulku si xaaluf badan baa ku dhacay oo sida u saacayay baa dee kala duwan, oo meelaha qaarkoodna dhowr jeer buu helay, meelaha mar un buu helay. Degmada si inteeda badan roobku waa ka da-ay, biyola-aantiina waa laga baxay. Laakiin waxaa markiiba haddana dhacday in bulsho aada uga fara badan oo hawd ku abaarsatay ay haddana dib iyaga ugu soo guuraan Sabuuraag, oo dabeedna saacii ay u yimaadeen dadkii hore deegaanka degmada Sabuuraag u deganaa iyo dad aan kaba yarayn ay usoo degeen. Wacyigelinta iyadu iyo wax ka qabashada kow ilaalinta deegaanka kow ka ahaa oo la dagaalanka dhuxusha iyo xaalufinta dhirta la jarayo ee qoyan ayaan kow ka howlgalnay. Runtii wax badan baa nooga qabsoomay. Dadka haddii waa ka wacyigelinay, qaarkoodna tallaabo sharciga waafaqsan aan ka qaadnay. Halkanna waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba baa uga dirayaa dadka bulshada ku nool degmada Sabuuraag iyo hareeraheeda inay ilaaliyaan deegaanka. Geedka jaristiisu in ay tahay arrin khatara oo deegaanka ku xun, zamankan aynu ku jirno oo adduunyadii ka dhacday isbeddelka cimiladu, waxyaabaha kowga ka ah waxaa ka mid ah dhir la-aanta. Waddankeennina waxaad moodaa in gacan lagu hayo in la xaalufinayo oo dadku inankaa yara geedka jaraya sidaiyo dhuxusha ka dhigayaa aanu kala aabeyey oonu ilaalinay oonu dad iyo muraadba kala hay. Qaarkood waa ku qabqabannay, waa ku xidhnay, marka horena waa ka wada wacyigelinay odayaashoo dhan baan ka wacyigelinay, bulshaduna dadka intiisa badan diyaar waxay u yihiin in la ilaaliyo deegaanka. Soo guurtada ana waxaan u sheegaynaa iyaguna inay sidaas leeg dadka ay u yimaadeen oo isla dadkoodii oo deegaankoodii ah inay sida aan sharciga ugu sheegnay dadka inay iyaguna geedkaa ilaaliyaan oo ay daaqaan xooluhu wixii ilaahay meesha uga calfo. Seerahana iska oodateen ee aan wax ka baxa jiran cawska iyo dooga aad ka oodateen oo ku oodateen dhulka wixii seeq uu ka baxaanna dhir amba dee khudrad ha noqoto amba geedo kalaba ha noqoto la beerto tacab la geliyey kaas cidina u dhowaan mayso dee beerta marka hore la adkaysta. Laakiin seeraha layska ootay una dhulka lagu ceshanayo waxaale cidda ishortaagta ee ka ceshata dadka soo guurtada ah amba u diida wax tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doona. Dadkaa jiraysanay soo guursada ee ka yimi hawd iyo meelaha abaarta ah, dadkaas deegaanka ah ama beeraleyda ah inay soo dhoweeyaan, ilaaliyaan, daaqa ay la cunaan. Waxaan aad iyo aad uga dardaarmaynaa ama aanu aad iyo aad ugala talinaa dadkaas in la riixo, laga celiyo dhulkaa daaqaas ilaahay soo saaray. Takale degmada deegaamada bulshada degmada Sabuuraag oo runtii bulsho aad u wanaagsan ah, waxaan ku wacyigelinayaa inay la shaqeeyaan tiimka maaliyadda soosaarka dakhliga cashuuraha xogeyuhu maamulo, islamarkaana ay cashuurtii hantida maguurtada 2020 diyaariyaan.